ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka Al-Ghazal oo ah urur ay ku midoobeen maayarada dalka ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay ku dhawaa 17 maayir, waxna laga hadlayay hawlaha ay qaban doonaan dowladda hoose ee dalku 5 sano ee soo socda. Waxaa sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha qoyska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, bare saabka gobolka Awdal iyo waliba mas-uuliyiin kale oo ajnabi ah, kuwaasoo dhammaantood soo dhaweeyay kulankani ay maanta isugu yimaadeen maayarada dalku. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan anigu halkan u kacay inaan idinku soo dhaweeyo degmadaydii oo ah degmadiinii runtii insha allahu shaqadana waxaan filayaa inay halka ka sii wanaagsanaato. Al-Ghazalna waxa weeyaan waa hanti ay leedahay ama ay leeyihiin degmooyinka Soomaaliland meeyaradu inay gacanta ku hayaan ay tahay, in ay dhisaan ay tahay, in ay empower gareeyaan oo ay noqoto meel loogu doodo oo laga dhiso dowladda hoose iyo maamulkooda. Runtii waxa halka noo sharafa maanta in ay isugu yimaadaan ururka Ghazal ama maayarada Soomaaliland dhammaantood oo shir halka ku qabsanaya magaalada madaxdii gobolka Awdal Buurame. Sharaf bay noo tahay, waana idinku soo dhaweynaynaa inuu baydiyaala, waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idinka aqbalo, Ilaahay idin hawl yareeyo. Ujeeddada halka u timaadeen inay idin fusho. Salaam, kulankeennu waa kulan hawleed socon doona 2 maalmood, waxaana uu daaran yahay in aad dib u eegis ku samaysaan, falanqaysaan, ansixisaan qorshaha 3 sano ee ururka dowladaha hoose, qorshaha tiigsiga dhow ee ururka dowladaha hoose ee 3 sano ee soo socota, oo aanu halkan idinku soo bandhigi doono ood eegi doontaan. Waxaan aad u jeclahay inaan u dulmaro wadashaqaynta wanaagsan ee aanu kala kulannay meeyarada muddo sanad iyo badh annaga oo joognaa halka kan. Aad baan aad ugu mahadsan tihiin. Ujeeddada maanta kolley waxa idiin sheegay, ujeeddada maanta aan isugu nimiday waa strategic blankii ururka dowladaha hoose ee Soomaaliland. And if I now look around me, I think this is my 7th trip to Somaliland, and I recognize all the people and I meet all the people in the garden outside. It really makes me feel part of a family. And sanadkii hore ayaynu ka bilownay shaqada Somaliland, and aniga iyo xaashina waxaan ku heshiinay in ay noqdaan 2 sister ama 2 hablood oo walaal ah ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo ururka dowladaha hoose ee Netherlands. Maanta isugu nimaadno qorshe hawleedkii 5 sano soo socday ee ururka dowladaha hoose iyo sidii looga shaqayn lahaa inaynu halkan kusii dhigno inteena isugu timid halkani. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan idin kaga mahadnaqaynaa maayarada ka yimid masaafada fog ee ugu soo talagalay inay hawshooda qabtaan. Waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa ururka FHJ ee mataanahda Al-Ghazal. Rabaa inaan u mahadnaqo muxuu ahaa mas-uuliyiinta ururka Al-Ghazal iyo meeyarada dalka oo dhan kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Kulliba qorshahan aynu maxayde maanta u fadhnaana waa strategic plankii muxuu ahaa ururka dowladaha hoose. Waxaan wasaarad ahaan aaminsanahay qorshe hawleedkan inay saldhig u noqdo fishanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ilaa 2030-ka. Waxaan jeclahay ugu dambeyn inaan ku dhawaaqo kulanku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustaaxa Daawud Yarweyne, Kelsen TV, Borama.